odayaashii wax garadka gobolka Hiiraan ayaa baaq u jeediyay beelo ku diriray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii saaka waabarigii hore dagaal uu ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaar ayaa warkaasi magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan nooga soo diray. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay 26 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii saaka aroortii hore dagaal xoog leh uu ka qarxay xaafadda Horwadaag ee magaalada Baladweyne. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Iska horimaadkan ayaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Dagaalkan dhexmaray labadan maleeshiyo beeleed ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxa sababay dagaalkaasi. Odayaal iyo waliba wax garad ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khariif ayaa baaq nabadeed u jeediyay inkastoo aysan fursad u helin inay kala dhexgalaan labada maleeshiyo beeleed. Ku habsatay 25 sano iyo ka badan xabad bay isku dilaysa faa'iido laga gaaray in natiijo ka soo baxday ina ma jirto. Shalay bay ahayd galkacyo ka dhacaysa saaki Baladweyne ka dhacaysa. Waxaan marka hore baaq u soo jeedinayaa dhalinyarta xabadda radayso warka waa antooba xabadda radaysaan waxay ku dhacaysaa maatada iyo dadka nugul walaalihiina ku dhacaysaa adinka baa isku duleysiin gacnihiina ayaa isku dhameyseen wargarashada iyo caqliga hadda kusoo noqdo dadka wax garadkaa u dhashay labada beelood waxaan leeahay laga waantoobo colaad wax ma keento inay wax disha moogiin waxaan ka codsanayaa duubabka labada beelood oon codkayga aan kula hadlay haddana aan rabo in meediha u marsiiyo inay naga soo gaaraan annaka ka odayaal ahaan iyo ka ugaas ahaan waan u taaganaa wixii nala sanay inaan qabanaa hadda ka horeyna soo martay waxbaa xalinay haddana way soo noqotay inay mar kale nagu soo noqon si degdega ah noogu imaado oo arrintaas xabadaas aan joojino oo dadka maatada aan u nahno magaaladan col ma qaado waa hal doon doonay wadanka wasaaran yihiin saaka dhaawacay iyo isbitaalka iyo muxuu ahaa inta dhimatay allah naxariistay muxuu ahay intaas maalin ka badan siiman qaadi karno guud ahaan soomaali waxaan leehay wax kugu habsaday waa nasiib darro waa nasiib darro soomaaliya dantaada garo aan sidaan ku qabannay ugaaska hoggaaminayo galbeedka Hiiraan ayaa xabadu ka socotaa magaalada Baladweyne dhanka quraxsinka waxaan leenahay walaalayaalow xabad wiil kuma dhasho waa ku dhintaan xabadda ha la joojiyo barya ma ahan amar waay ha la joojiyo xabadda waa idin baryaynaa waa idinla talinaynaa xabadu daawo ma ahan waa lagu barakacayaa waa lagu dhacmayaa waa lagu weelbeelayaa joojiya xabadda nimanka reer Hiiraanoo xabadda ka wado beledkow saasaana daleennahay inta la daawanaysa mana maqlaysa asalaamu calaykum waraxmatullah salaan kadib maanta oo bisha ay tahay 13 December 2025 waxaa isbitalka gobolka Hiiraan isbitalka ugu weyn degmada Baladweyne soo gaarsiiyey dad ku soo dhaawacmay dagaalo ka dhacay magaalada galbeedkeeda runtii aad baan ugu xunnahay dadkaas dhaawacyadooda waa aad qaarkood halis yahay waxay tiradooda dhammaayeen 23 ruux oo dhaawacyo kala duwan qaba hal wiil oo ka mid ah dhaawac uu soo qaaday dhexay uu ku dhintay isbitaalka ayaa meeshiisa la soo keenay 23 kale 4 ka mid ah waxaa loo sameeyey qalliin caloosha loo ka mid ahna waxaa la geliyay chest tube qaar ka mid ahna waxaa loo sameeyey maartay in gargaar degdeg ah maadaama ay janjo qabeen dhaawacyo mataqaana aadana ay soo gaareen dadkaas dhaawacmay waxay isugu jireen dad dagaal ku dhaawacmay iyo dad guryahooda ayagoo iska hurda ama iska jooga maarta meheradooda iska jooga ay xabad wiibsa ugu tagtay gabar yar waxaa ka mid ah 13 jir oo runtii ah maartay isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u fara badan iyadoo marba marka ka sii dambeyso dhaawacyada la soo gaarsiinayo isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan haba u badnaadaan dadka rayidka ah waxaa weli soconaya dagaalka u dhexeeya labada iyadoo ay jiraan gurmadiyo soo kala gaaraya labada dhinacba si ay ugu barbar dagaalamaan maleeshiyaadka isbahaysiga yihiin. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Baladweyne.